ليلي لا يصدق لكل شوي بغش انا بدنا وفي ديار كل شوي بغش انا بدنا وفي ديار سيجيني لا يصدق لي كل شوي بغش انا بدنا وفي ديار كل شوي بغش انا بدنا وفي ديار كل شوي بغش انا بدنا وفي ديار بسم الله الرحمن الرحيم مدحونها جمهورية فدرالك الصومالية مدنى حسن الشيخ محمود قدوميها برلمان كفدرالك الصومالية مدنى محمد شيخ عثمان جباري قدومي كعينك كوباد قولها شعبك مدنى جلاني نور إيكر قدومي كعينك اللباد برلمان كمدنى مهد عبدالله عبد ابنها وزير ذا حل بانذا قولها الشعب كا يجوا حفلتو كوسوغان فنانيتا وورين حنذيك السلام يا سلامتا السلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدي برامج كينيا سيرس ميا أفرنا هنا مناسبة دا ما دام ولاهي ومد مسلنا بقول كي بقول إن جاب هذا دقيب حن وورين كفرنا هنا أيضا قرآن كريم كا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون صدق الله العظيم صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم الله ينوى أنفع إذا سقران كريم كواحد دافروا هاي مناسبة عاوة أنت عندنا قد بدأ قلنا حفلة عاوة نقول سقران أو كسر غيب قلي فلان أنت هو لذا قرن كاي وبري أيجا يعني برامج كي نكون بلا بينا قد بدو وين هذا بين دونان تلا فلان يعني فلان أنت عاوة حا كسر تلا قلنا سقران نوع أيضا طبعا نقطة مرك أيجا يعني كسر دوينيا Thank you.
Oh,
qodobada dhanka xildhibaanada ayaan ku hormarayaa waxaan ugu horeen u yeerayaa xildhibaan professor Cabdirasaaq Jurille بسم الله الرحمن الرحيم مدحوينها مدني حسن شيخ محمود قدوميها برلمانك مدني محمد شيخ عثمان قدومي كعجينك كواد مدني جيلاني قدومي كعجينك لباد مدني عوض حل ديبان هذا شرفت له مرتي شرفتك لتو هل كان كسو غيب قشي dhammaantiin wayd islaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ku khasbanahay inaan aada u gaabiyo maxaa yeelay waqtigii ugu xumaa buu ila beegsaday markii cashadii la keenay mudane madaxweyne waxaad ii ogolaataa inaan hortaada iyo ummadda soomaaliyeed oo dhegaysanaysa mahad uga soo jeediyo halkan magaca xildhibaanada kuwa jooga iyo kuwa maqanba aan u jeedinayno guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeen koowaad guddoomiye ku-xigeenka labaad dhammaan howlwadeennada baarlamaanka sidii ay noo maamuleen hawshii aanu ku jirnay dhowrkii maalmood oo ina soo dhaafay hawsha ay maamulkii ay sameeyeen iyo siday noo maamuleen oo noogu maamuleen si haybadi ku jirto xurmada baarlamaanku mudan yahana muujinaysa mahad baan u soo jeedinaynaa midda labaad waxaa mahad leh in baarlamaanku ku guulaystay in uu isu taago muujiyana inuu xallin karo mawduuc adag sidii kii maalmahan aanu gacanta ku haynay iyada oo aanaan cid meelna uga yeeran oo u habar wacan in baarlamaanku muujiyey qaranka soomaaliyeed danihiisa gudaha siyaasadeed in uu maamuli karo mawduuc sidaa u adag
موجينتا برلمان كموجي يقدون كيسو مدن مدحوينه وحن وحن وقمة علينا يا حل دبان هذا سيد الدلال كبدنا أسمائيا سيد الديمقراطية دلور دوري سيد مركي أي دماتي دود دي دحدة يدا أحد أو أنو سمعيني عد كي يجي لبحني الباب كمركانو كسو بحني إن أنو دماتي موجيني إن أنو برلمان هاي أو أن لبا الباب أو كلا دوان كبحني اسكم دينا كبحني أرنت عسو أرن آدي آد غدرين ولهوية عشدان كتلقلك لقالها قدوميها إياه نوشي قدونا لكن وحن ربا عانيقو مقع أحيل ديبانا دا كوة كسو غيب قلي إياه كوة مقامبا إنا مهد داهورتي نوغسو جيديو ومهد سنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أدو مهد سنياي حلبان بروفيسر عبد الرساق جوريلا وعن هذا نوية ريا قدوميها قدقا ديبوياقستا دستوركا برلمانكا حلبانات مريان عريف قاسم. وحن ربي لهاي بعدما قدونكي ان قدقا دستوركا هل كان ان كاها ان تاقنا هاي ان او مقعود كوهد لايا ايان وحن ربا ان برلمانكا كعود صدو إنا إذا مردم بإن شاء الله تعالى مشكلة إنه عن وكالات النصوص مرن والدستور كمل كان كشقيين إنه قضبضة عرمها إنه كلاكو سيء عن سبي عن وكلاك إحنه وسيس سهلا إن لو كلا بحكر هاد كذب أي دعوة أيام برلمان كقعد صنايع ونسمع شقلا إنه أورين إنه نقطة رجينينا وعن سجارة ما هاد إنه نوقع ليه مدحوينها مدحوين واتكم هاد سنتا إنه العشرة نقل سوقيب كشو وحن وده جدني كل جاي نحيل قرن أيام وده جدني دلك أيام وحن كسرني إنه نقطة المحي هذا اللي هيستي إنه نقطة قال الآن هي منطقة واحد إن لقى جاري وعي وقتل نادو إن أنا قب عن جاري وعي وقتل نادو وحن كفر حسن هاي آدي آد عاو إن أنا فضل إنه أنا قب عن إنت جارني ما أنت دياره إن أنا هرقص عنه دلك شقديسة أي سن دقيقة هكذا نجى جلين أيضاً آدي آدم كفر حسناهي مدح وين أدقون وابكم حسن تعاوي إن أطلق كان قلصوا قيبسوا واركوا إموك كيدي السوء هاي وعلى ذي الله يهي حلي بانو يبود دون وعان سمين وحان كفان كرنو كل جينا أو أيضاً دولت أجربية النسوك لحقلين أيضاً أيسن يوء النسوك لحقلين أيضاً أيسن عدنا نو إيماني مشكلة ذي إن أنا كحل لسني سيسوا مالي نماء سيوا لالي ماء سوى ناج إشرف إن أنقحل لسني وما أنت حر عن أنهاي تصني إن حر أنهاي دل كي نسيت أنك عن ربنا وما ملمنه وما تنتين جد جين جارهان ما دحض دل كأدي أدي وما تنتين أدي وما تنتهاي قدوميها قديقة دبوجست دستور كبرلمان كحلوان مريان عريف قاسم waxaan hadana u yaraayaa oo aan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha gudiga ganacsiga xildhibaan Cabdullaahi Jaama. Mudan madaxweyne gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku xigeenadiisa xildhibaanada sharafta leh waxaan hadda ku soo beegmay wa salaamantiin dhamaantiin waxaan ku soo beegmay ayada hadalladii macaanaa dhan iga hormareen waxaan rabaa inaan xuso intii aan isleeyahay ahmiyad bay leedahay ilaahay mahadis waxa ah qarankii soomaaliyeed ee baarlamaankaani aasaaska u noqday ee ku meel gaarka ka baxay tijaabadii uu ku jiray imtixaankii u horeeyay inaan baasnay imtixaankaas oo ahaa inaan ismaamuli karno oo qarannimadeena la soo noqon karno. Tijaabadaas iyada waxaan ka qaadanaynaa misaal in inta kale waajibaadka ee aanan gudanna inaan sidaa u gudanno. Baarlamaan wanaagsan haddii la helo oo aasaas ah, xukuumad wanaagsan baa la helayaa.
horumar baa la helayaa wixii hadda halkan ka dhacay waxa ahayd inaan tasbiimaynay madaxda sare qaranka iyo baarlamaanka aan garanay sanadkiina soo dhaafay inaanan horumar gaarin inaan isku qancinay ay dhinac u xiirantay arrintayadu inaanu taladayada dhinac u wadi karno waxaan jeclaan lahaa caawin qaybta kale ee baarlamaanka halkan ka maqanay inay joogto taasna insha allahu qaar wajiyaan laakiin waxaan rajaynayaa inay joogaan laakiin qalbiyan waa joogaan waxaa la rabaa inaanu markaanu gacmaha isqabsanno xalo dhalay laga noqdo sidii soomaalidu ay ahayd dimuqraadiyaddu waa baranaynaa dowladnimadana waa adkaynaynaa hadalkale igama furna horumar bay rajaynayaa madaxweynahana waxaan ugu hambalyeynayaa geesinimadii uu nagu geesi geliyey inaan xilka iyaga gudanno aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha iyagana waxaan leenahay guul waa mahadsantihiin aad buu mahadsan yahay xildhibaan cabdullaahi jaamac guddoomiyaha guddiga ganacsiga ee baarlamaanka maadaama wax badan la fadhiyey khudbadihiisa aan usoo koobno ayaan marba xildhibaanada isugu yeerayna waxaan haddana ku soo dhaweynayaa xildhibaan cabdalla boos axmed بسم الله الرحمن الرحيم مدن مدحوينة قدوميها بارلمانكا كحيين نديسة حلوانا شرفت له وحان ذكو السلام يا سلام تا إسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام بعدي mahad allah leh mahadda labaad waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa ugu baabinayaa xildhibaanadii sida togan sida suuban sida islaamnimadu ku jirto soomaalinimadu ku jirto cadaaladdu ku jirto hawshoodii qaran ay u dhaarteen u gutay taa waa la dhammeeyey mahaddaa aad iyo aad ayaan intaasaan aniguna mahadtay ku daraya arrintu way dhammaatay beyj baa xidhmay beyj kale ayaa la sugayaa anigu waan ka sii yara hor dhacayaa maadaama anigaba laygu kadiyey oo la ii yeedhay anna waxaan jecelahay inaan ku kadiyo madaxweynaha qaranka soomaaliyeed soomaalidu waxaa jiraadaa masaajidna dhagax dhigo madal la hadal dhigo madaxweynaha maanta waxaanu marti uga nahay haddii aanu nahay xildhibaanada soomaaliyeed oo ka wakiilo ummadda soomaaliyeed inuu arrinta hadda sugaysa uu soo dedejiyo soomaalidu waxaa jiraadaa wax la raajaa rag kuma sama waayahay dumarkana ku dar rag kuma sama isagoo ku salaynaya cadaalad sinaan iyo walaaltinimo iyo aqoon ku salaynaya waxaan filayaa fuleexantii ma mooga tabasho badani way jirtay xan badani way jirtay mudane madaxweyne anigoo ka wakiila xildhibaanada soomaaliyeed anigoo ku hadlaya magacooda anigoo ka hadlaya magaca ummadda soomaaliyeed qaranka soomaaliyeed waxaanu kaa rajaynaynaa wax nuqsaan leb ilaah un baan keenay laakiin inta dadaal ugu badan intaad samayso inaad ummadda soomaaliyeed maanta
وحو عمتمي كرا إناد نوسو ددجيسو واد نو كنتو ونوسو قدينتو ومن لوان حسوسنا يا قدومي البرلمان كو ساقا شاي قدونا كل محايتو بابا سبب توقف تشركا برلمان كفرسحي سيين ودوي هاي سيدا اللي أجل جيد إناد عرمها نوسو ددجيسو وحين نانيس أو هرئو جرتينا أما دو تبشدي هرئو جرتي ولا تبنيي أو بيلوه تبنيين أو قبلده تبنيين أو آقاقو تبنيين آد دبوشو انتانا وامدشا هذا كان ديغانا يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حلوان عبد الله بوس أحمد أدي يوم أتسيني هذا نوحان ويريا حلوان داهر أمين جيسو. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله مدن مدحوينة قدوميها بارلمان كيكو حقين ديسة دمان حل دبانة دا الصوماليات هبالة دا قبابة دا معانت بدل نوك قبابي دمان تينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دبعا وحي مهم دي دي وحكا دا حل دبانة دي قهر كلي وحان لي هاي وحال اكتهين بارلمان دي هورة والس قراعي جري كان لسم قراعي كراستنا دور كاي نوغو أتكنيت قدون هو فن وان هجاي مركا تاسي قدونيت لكن حسرت آد وقرير بايهد وحن لاي هاي إن الله لي انتي هدف حنو كدعي هل سعفيو كعمهنا انسقبسنو بارلمان دا عالمك مركي اي جوغان قلوهو دا سيدا آن هاي باي اي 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 هينو واكلا اركت دوي لكن مركي يريد لغا بحو صاحب تنمى دي iyo wada shaqeyntii lagu makala tago marka waxaan leeyahay hawl badan baan sugeysa inaan wada shaqeynteena adkeyno minnimadeena aan adkeyno qarankeena waad ogtihiin dhibaatada iyo waxa Soomaali dadkeena 2023kii sano waad la socotiin waxa muhiim ah marka inaan anaga xil gaar ah isaarno waxaan nahay baarlamaan aan ku maal gaar ahayn waa baarlamaankii ugu horeeyay ee aan ku maal gaar ahayn marka wax ummada ka farxiya mar walba waa inaan ku dhaqaaqnaa aad baad u mahadsantihiin talooyinkii xildhibaan Cabdulla Boos ayaan adkaynayaa madaxweynuhu inuu noo soo dejiyo kaalintaas naga banaanaatay waa ka codsanayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حلبان داهر أمين جيسو أدبو ماتسين ياي هدنا وحان أوياريا حلبان سهرة جامع قرشيل. بسم الله الرحمن الرحيم مدن مدحوينه مدن قدوميه قدوميه يال يحل دبانا وسلام انتهين ان هذا البدن مهرين ولوض هدلي ان محي هيدا ارنتي ugu muhiimsanayd oo ahayd hoggaamintii qiimaha badnayd oo gudoonka baarlamaanka ana waa raacinaya waa mudan tahay in lagu celiyo قدوميه يال waad hoggaamiseen si sharaf leh saxiixii mooshinka ilaa iyo dhamaadkiisii aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya midda kale waxa weeye dadku caawa qurux badana ma daalkii baa laga soo maydhay shaqadii badnayd gudoonka kaliyihii ma hagaagsanayn inaga laftigeennu waa hagaagsanayn waa la shaqaynaynay waa fadhinay maxay ahayd ay dadaal badan baan samaynaynay inaanan turxaan yeelanay halkan cashada aan isugu nimid gudoomiyaheedu nagu casumay waxa waaye casho
aanu maleynayo inay tahay mahadnaq isaga sheegi doona sidii hufnayd oo loo wada shaqeeyay wax kale na raacin maaye madaxweyne shaqada ku sugeysa waa shaqo culus waa shaqo u baahan inay Soomaaliya halkii ugu dambeeyay ay keento allah kula qabto karaamo allah ku yeelo waa ku duceeyay wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh عليكم السلام ورحمة الله وبركاته حلوان تسار جامعة أدوما سنتاي قرشيل هذا وحنو ياريا قدوميها قدقة حقوق الإنسان كارمها بن أدن نمذا هوينك يعرورتا إيه بارلمان حلوان تغذيج محمد ديري مدحوينها gudoomiyaha baarlamaanka gudoomiyaha ku xigeenada xildhibaanada golaha shacabka wasiiradeena hoblada qaranka ee waaberi saxafada iyo marti sharafta kale dhamaantiin assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh en ashadan mahadcelinta loogu talagalay ونو سميه قدوميه قولها شعبك نغلانا سو قيب قلي مدحوينها جمهورية دا وحاليا مركو هوري قدوميه يكو حيجي نادي سبا واد مهد سنتيهين كلان آدو قيمة بضان واي وحان سكوكو مهد عليني نانا وواجبات كي قران غدو البصارنا وحان رجينا يا إن إلهين وذكرنسي واجبات كاس ilaahayna inta kale ee dhimanna ilaahayna ugu garab siiyo ee baarlamaanka wuxuu u sameeyseen yahay sidiisa ee kala duwanaanshaha fikirka iyo afkaarta ee sida uu natiijadu ugu dhawaaqay gudoomiyahana waa ka wada dharagsanahay waa markii ugu horeeyay oo xildhibaanada waa kala fikir waana kala codeyn marka hore ay doodo socotaba iyo gudoonkii laftirkiisa يا حفيزكي واسقى بقى عدين تا قيبك اه مادامي حلوان هذا قولها شعبك كا مركا عاوة هل كان واوة دفردنا شالي واوة دفردني برهن واوة دفردن دونا سيدا تسالي انيقى يبوغي داير امين جيسو ان شالي نوهين ما انتا نوهن هاي عاوة برهن واوة هان دونا ان سيدا سيسل ميدا اينا نقونا يسايا ماها افكارتا ان ابيال اللي اسكت ديلي oo kale waxaan rajaynayaa marka inta dhimanna in oo ilaahay sidaas noo wada garansiyo ee tan kale sida mudnayaashii go'reeyay waa la qabaa faqamta rais hoosha maalinba meel ay joogtaan maanta waxay taagan tahay waqtigaagi waxaan rajaynayaa in ilaahay qalinkaaga ku dugo ee kiidi ugu munaasabsana waa dareemayaa in saf lagu wada jiro صفكاسنا إلهي هكسو صارو قلن كاغن هكودو وقتيغا لييرين واسي سكن غرين آيا أنغا فسيحي هران وضا تابتي أو آن نالكا عصدي مركا عصي دبا مرمنا أوشا انت وقتيغ لغو جيرو أدي الله أغو دل أغلادو إن أدنو غدو ميسيت نو سو مغا عودد رئيس الوزارة هدي الله أغو دل أغلادو وأغو دكالي أدي دستور كغار أهان كوسي hadalka lama dhahay waxaan leeyahay gudoomiye waa mahadsantahay waxaan leeyahay madaxweynaha ilaahay kugu toosiyana kugu heliyana kugu asturo xilkaas culus ee aad haysid marka hadalkay gabadhiisa waa in aan dhaho faqamta rais rabbana astur rabbana khaliik allah macaak aad u mahadsantahay xilwanaad qadiijo maxamed diiriye هذا وحان ويريا حلبان شيخ آذن شيخ محمد دير او قدوم يا قدقى مالية دا بارلمانكا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين مدن مدحويني مدن قدومي
مدن يال قدومي قدومي كحقينا ذا كوباد إلى واد مدن يال كبارمان كأهل كان جوجو دمان تين وإذن سلام يا عاو وحن جوجنا فرحد يرهين رهين هولي أنقب سني أو واجبات كدستوري كأها أو عن سميني فرحدي أن أسكون مت خير الله سيقدوم ياها أو سكن ييري مدعوين أنا نص أو شرفي آد بان أقو فرحسان هاي حنبليو حنبليو بان لي هاي هل وانا ذن أقوان إذن حنبليين يا سدو وناكسيني أو هوشي أن أقودوني إيو هقانكي نحقاي أدو غيدين دور إيو تمنسان أيان بارمان كان كسو جيرني حبكم الشلي أو الدرهات لو سميي أرن عجيب أبا يهيد أنو سقارة بان قدوميها أو حنبليي أو مسج تكس أو صدري أرهن آد إي آد نعجبي سيبا يهيد أرهن علميات با يهيد أو لفكري علم كل سنة با يهيد أرهن تاس قدوميها آد إي آد بان أغب بادين أيا أغب محد علين أيا ألوانا دي أغوه ريي قارهان عبدالباس حقيقي سوجي دي آد بان أغور حسنة هاي أني واحد بيله هاد عاوة إني قدومي مذهوينا إني ويديسو حبل بان ولاي لقاضة إنو نيره دو أرهم تسيدة دقدق وطاي أرهم ها سيه وعكرين يهين إيو هولها دو لدي إني فردو أو دباتو وين أي كجرتو أيا وحان هجينا إني أي صدا أقود نخص بادن رئيس وزاره إيو قوله إيس وزاره وزيره ده نقص لوكا وانا اولو سميو هده كالا وحوين اينا دافا يا مدعوين اوحان كعطسين اينا اينو كرد نقصدو انو السلا او اذ جرنا وحي اينو كينو اينا لقادنو او آن مارتي ان وحكالا اي عرقالكالا انا كو سمينين تاسوان كعطسين ايا مدعوين اهن مركا ولا ليال وح مهارين انا نسوحن بليينو وسبقادينو walaal nimadi iyo ahl nimadi Soomaali nimadi hoosh aan u gudanay inaan isku wax hanbaliyeyno caaw oo gudoomiyaha isku keen yeeray aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh wa alaykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh aad iyo maatin yahay gudoomiyaha gudiga maaliyadda ee baarlamaanka sheekh aadan sheekh maxamed deer marna waxaan qodobada ku wareejin doonaa gudoomiyaha golaha shacabka oo munaasabada noo sameeyay si kadibna uu madaxweynaha ugu soo dhaweeyay jumladda laakiin dhanka xildhibaanada waxaan ku soo gabagabeynayaa xildhibaan Bishaar Ugaas waxaan xildhibaanka daahan waxaan filayaa xagga dhalinyarada baarlamaanka malagayri bismillaahir rahmaanir rahiim mudane gudoomiye mudane gudoomiye ku xigeenka koowaad iyo mudane gudoomiye ku xigeenka labaad xilwanaanada sharafta leh marti sharafta kale ka soo qayb gashay waxaan idin ku salaamay assalaamu alaykum salaanta islaamka meeshan wax badan ma jiraan waxa ugu muhiimsan oo rabnaa inaan iskaga hanbaliyeyno sida sharafta leh wanaaga leh ee uu noo kontrolay ulana socday dibeedkii ama doodii socotay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo labadiisa ku xigeen iyo hawlwadeenadii baarlamaanka intii aan hawshan ku jirtay waxa dhacday hadda koor wadamada qaar diriska iyaga ah waa la isku xais qabsaday baarlamaankii wadanka wuxuu galay arrimo xasaasi ah sida wadanka Kenya wixii ka dhacay 2008 oo kale gudoomiyaha baarlamaankii baa la doortay markii gudoomiyaha Kenneth Marende la doortay gudoom xildhibaanada waxa lagu dhaarinayay waynu ku dhaartay magaca madaxweynaha jamhuuriyadda Kibaki oo isagii isku qabsaday si fiican oo habaysan oo deganaasho iyo aqoon ku dhisan gudoomiyihii Kenneth Marende oo ahaa baarlamaankii tobnaad ee soo maray Kenya
ukontrolay umara gudbay caqabadihii soo maray annaga een dagaaladii sokeeyay kadib gudoon aad u wanaagsan aqoon iyo hufnaan u leh karti iyo waayo aragnimo u leh ayaa soo maray shacabka Soomaaliyeed waana wax lagu faano adduunka dhana uu soo taaniyeeynaaya waana ku mahadsantiin sida wanaagsan aad ula soo aad hawshaas uga soo wanaag ugu soo dhameeyseen haddana waxaan idin ku dhiirigelinayaa sidaas kuwada shacabka Soomaaliyeedna aad buu ugu faraxsan yahay deegaanada aamatanla iyo shacabiga aamatanla oo taaniyada nooga iimaanaayo allah idin guuleysiyo gudoonka iyo madaxweynaha hawsha dadka iga horeeyay yiri aan mudan madaxweyne baarlamaanka oo baarlamaankii ku doortay waxay diyaar u yihiin selection kaaga mar labaad inay approve gareeyaan insha Allah adigana adoo aqoon iyo waayo aragnimo u leh arrimahan qibradna ka qaatay halkii sanoona dhaafay inaad noo soo dadajisid annaguna kulli kugu diidimayno haduu qof wadan yahay wiiga soo socda inaad farta naga saartid aad baan u mahadsantiin assalaamu calaykum aad u mahadsan yahay xildhibaan bishaar ugaas okay بسم الله الرحمن الرحيم مدن مدحوينه قدوميه قدوميه كخغينده حلمانا مره بعد وسلامتين سبحان الذي ما ينسى باليدي كلمدان لوبي وهلمامي ايوم بان شسو تاغي كلمداس وحو هي سدي شرفت لهيد او ولالكن ساعد وغلاداي غوانكا بارلمانكا انو غا مهد عليو مهد اسان اوغو سو نوقداي ستيجكا اادي اد بان اوغو مهد علينيا ولالكن ساعد والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته حلوان عبد الله بوس اد اد وما سنتاي هادنا وحان كو وريجينيا قدبدي لبد سوغيي gudoomiyaha golaha shacabka oo isagu runtii munaasabadan caawa gudoonka baarlamaanka uu soo agaasimay mudane gudoomiye sharaf ayay tahay inaan kugu soo dhaweeyo munaasabadan ku soo dhaw بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ربنا يجعلنا منهم يا رب العالمين مدل مدحوين وحن مدل كلين ننجونا مدل مدل مدحوين مدل يال وسلامتين دمانتين رنتي مناسبة دعاوة هدان إذن شعوا وحكا لما وحويان mahad sanitina idin idinka waxay ahayd inaan xaggaas ku qabsano guriga martida xaggaas laakiin meeshii waa ciriiri noqotay aakhir lahda sooriyash waxay soo wareejiyeen halkan waxaan soo gate crashing ku soo sameeyay meeshii xarada madaxweynaha marka isla dareeso aqal jiiraan waa noo yimid ahlan wa sahlan marka taa waxa way iga taa ويلا ري أمت يعني علمها كوعد إلهي كأبصوا يا كلامايس حلمان ترى علمها ديك وعديان كوعديان خاف من ربك اتق الله ما رافع إلهي كعبس له مرجع عاون هدا خطبة آخر إنه حكسة عن شيء ما أفتح إني ما كسة عن لصوب بحنا هذا الكي ما رافع ما هاد سنين ما هاد سنين ما دام هاد إلى لسان قلبي الشعبي ما هاد سنين إن مركتها ميشات حل دبان نمذي موجسين ما هاد سنين إن مركتها حل أدو هشين وحما مشكلة دل إن هركاني ما هاد سنين إن مركتها مركي حير وصاد كان سوق قفصدا من دستور كان قفصدا إن أقلانا يسين أو أدن وحبا إيقاد دبكينين آدي آد بادو ما هاد سنين يعني ما مترين كارو انتجار انت بادن مركتها أو آد آن مركتها مش إنك استوان فردي والول كبدنا محنك قب والول بدران قبي مركان كرسي قاف فردي حمودينا كرسي قاين وفضد جاي كي صدم عيو أهل وسهل مركا وحوي مر ربنا والول يقبلنا هاي مركا توكل على الله عن لوا سكسو تورا يواد واد هو كان ستة مركا ما هت وين أيوة كربة دي قد تجسينه كربة الدنيا كربة آخر الله يدك تجيه
سؤالاتنا كما هي نخطب إن سجدين وحقيقة أنك إن هو حضرنا أنك إن الشيكيس إنه إن السنة ما عندنا ما عتن الميكروفون لكن وحم مهم سا وحكم مهم سنا أو أن وجد ذاهد ميسس كأفضل سنة الشيكيس أنا أو لسكسو ميسنا وايو وحا نسجاي برلمان برلمان كاسو شعب كي هو دكسنا برلمان كاس أو مدنمديس أي كأركيان إن مير أن أصعنا كلسوني جلنا markataa waxa weyn mar walba inaan ka taxadarno midnimada baarlamaankaasi in aysan marna naga burburin waa hay'ad aan maanta marta hadii aan la kasko hay'adii meesha karnaqi lahayd oo dadka hoggaamin lahayd oo shuruucdi u dijin lahayd waa tan kale waxa ay xogaa hoblad inay yimaadaan caaw markaan dhageysanay misano rinjovanito yani hoblad markaa hay'ad dhageysay waxa xasuustay waagii teatr nacional iyo is xaga la sameen jiray markaa een runtii caawa hadal ma hayo waxa kaliya dardaartid ay tahay intii aan idin oran jiray waxa dhibaanaanu nahay siyaasaddu saaxib iyo maleemiyeysi saaxib siyaasadeed iyo naceb siyaasadeed ama cadow siyaasadeed malee maanta cadowgaaga maanta berit saaxibkaaga berit waay qadiyada ay ku xirantay marka qadiya waay beri waxaa suurtooda intii hadda maanta isla jirtay dhinaca kale ay kala baraan maalin habeen dhexdaasa guddi waa ii yimid oo hal dhinaca waa fiir shay mooshinkii hore waa iska soo horjeeday hadduna isku qasnaayeen kuwa kale yimid isla sidii ahayd marka waxa weeyaan markii aan hadalno oo arrin siyaasadeed nin walba mabda'iisu ka dhiibanaa aragtidiisu ka dhiibanaa codkiisu si xor ah saddexda u banaan ama haa ama may waa ka aamusa yuu ka oranaa dhankay u badatana kulligeen waa inaan u hogaansanaa albaab markaan ka baxno qaxwada inaan wada cabno arrintaasina aysan soo dhaafin meesha qolka shirka hadalladeenana hadda waxa weeye runtii maalinood markaa hadlayseen aad baan ugu riyaaqay waxaa bilowday dhaqan dimuqraatiyadeed waa dhaqan dimuqraati ah waa dhaqan dastuuri ah waa dhaqan lagu dhaqaayo dalka lagu horumarinayo weeyaan oo nin walba ra'yigiisa ugu jeedsanayo laakiin waxaan rabaa taa inaysan personaal yacni shaksi noqonin inay ahaato aragti mabda adiga aada aaminsan tahay codkaaga ka dhiibatay kana soconaysa yaanan hadalka badinin aan ku celiyo mar kale aad iyo aada u mahadsan tihiin insha allah markii oo habeen baan samayn doonaa oo meeshan villa hargeysa ayaan ku samayn doonaa markii la xiraayo shirka markuu kalfadhiga noo xidhmo habeenkaasna kalfadhiga hore waa naga baaqday laakiin ballanaan qaadaa kalfadhiga waa samaynaynaa in habeenkaas inaan dhexdayna ahaan madaxweynuhu noo imaanayo oo anaa u sheegayo laakiin anaka inaan waxaan rabno iska dhex sheegno anaka inaan isa sheegno hiblaaya saan waay adiga saa ma yeelin maxaasaa u yeeli waa isguddoomiya saas waya waxba aan lasoo yaxani ho immunity xagga aan soo dhigno anaka aan ismagaciseyno ayaan ballanqaadaya markii oo annaka oo xukuumo kalena soo dhisnay xukuumo dhisnay miisaaniyad sameynay barnaamijkooda soo ogolaanay ayaan isku iman doonaa villa hargeysaan furi doonaa habeenkaas asaga duurkii aan qasa ku siina lakin idinkana fakribkeena cashadi siinana si adi isu gaari waad maasantii madana madaxweyne madaxweyne labada kelmood haddaan la tiraahdo xaqal jiiraanka aan qaado waa mahadsantiin bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka gadaal guddoomiyaha aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay habeen maalintaas ama habeenkaas oo immunityga meel lasoo dhiganayo anigana inaan soo dhigtoon idin soo dhex fadhiistaan rabaa waxwaay mogtaa habeen oo sida ii muuqata habeen run issheegid iyo maxaan ku yidhahdaa formalitieska oo mamarka qaarkood nidaamku formalitygu nidaamku ilaaliyaa laakiin mamarka qaarkood in meel la dhigto maxaan ku yidhahda si qalbi iyo maxaan ku yidhahda kalsooni ay ku jirto loo sheekaysto waa loo baahan yahay habeenkaas habeen aad iyo aada u fiican waaye marka waa habeen khayr qaba insha allah intaas kadib runtii wixii munaasabadan ama cashada caawa uu guddoomiyuhu noo wada sameeyey oo aan runtii aad iyo aada uga mahad celinayno muhiimadana bodiumkan in lasoo istaago laysla hadla maahayn laakiin miisaska aad fadhidaan iyo waxaa ka dhex socda iyo kaftanka iyo sheekada ka dhex socotay waaye midda maxaan ku yidhaha muhiimadda lahayday sida uu guddoomiyaha u tilmaamay mar kale guddoomiyaha waa u mahad celinaynaa fursadaas uu noo sameeyey uuna siiyey intaa kadib runtii munaasabadda hadalladii ku habboonaa xildhibaanada yiri inaan dib ugu sii celiyo ma rabo waxaa keliya oon rabaa inaan dhaho waxay tahay runtii oo aan
حقيقة أو أذن كنا عندكم مرقات كعسان وحيث سوماليا بارلمانكا go'aankii iyo processkii ma aha go'aanka ha iyo mayada kaliya ma ahayn waxa aad iyo aad yaani magaca iyo maqaamka baarlamaanka iyo kan Soomaaliya guud ahaan ba kor u qaaday waxay ahay processkii la maray sidii loo maareeyay sidii hufnaanta transparency ku jiray sida dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogan ay ula socdeen oo ay u dhageysanayaan si toos ah oo aan loo soo tabinaynin warka markii la soo tabiyo sida badan waa la qalqalluuciyaa ama haduu qalqalluucnaan ma marka qaar kood waa la tootoosiyaa laakiin warkii sidii ah crude ah in dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogeen ay dhageysanayeen oo ay daawanayeen aad iyo aadna ay raali uga wada noqdeen muhiimadda iyo quruxda iyo guusha waxa la runtii waa midaas codkaani sidana u dhacay sida kalena waa u dhici karay si kastoo u dhacana wuxuu ahaan lahay mid la wada qaato oo aan dood iyo maxaan ku jiraaday midna aan ka iimaanin marka horta aad iyo aad waxaan anigu runtii aan idinku hambalyeynayo waxay tahay wadadaas la maray waa la dooda waa la kala fikir duwanaana waa muxuu ahaa ma marka qaarkood la isku qaylinaya faraha la isu fiifiqaya laakiin haddana marka u dambeyso in sidii nidaamka iyo sharciga iyo qawaaniintu ay qabtay ee go'aanka in lagu gaaro yacni xeer hoosaadka iyo dastuurka waxaa la sameeyey iyadoo aanay taagneyn arrinta shal iyo daraad iyo tii koreysa taagneyn maalintii la sameeynay ma taagneyn laakiin waa la sii ixtimaalay inay imaan karto arrintaas oo kale hadday timaado sideen uga gudbeynaa sidaanan uga gudbeynaa marka sidii hore loo go'aamiyey in loo qaato loogu gudbay ayaa waa xadaarad iyo ilbaxnimo bilowgeed waa dimuqraadiyadii oo samaysmayso maxaan ku jiraaday samaysankeedii bilowgiisii waa kalsooni runtii dadka Soomaaliyeed ay ku qabayaan dowladda iyo hay-adaheeda dastuuriga intaba waxyaabaha dowladnimadeena mar walba ee ku dhagganaa ee hoos u dhigayay ee jilbaha haysteen waxay ahayd kalsooni darro lagu qabay hay-adaha dowladda kalsooni darro lagu qabay ayaa ahayd runtii ma aha baarlamaanka kaliya laakiin guud ahaan hay-adaha dowladda ayay arrintii aad sameeyeen ay runtii ay ka masaxday boorkii muddo dheer muxuu asaarnaa waxaan rajaynayaa sidoo kale inuu isii socdo imtixaanka labaad waa midda hadda gudoomiyaha uu ka dhawaajiyey oo markaan dabcan aniguna aan idinkula jiro oo adiga keligiin aadan ahaynina oo ah muddada kooban ee noo hartay ee maxaan ku yiraahday maalmaha ah inta shaqo ee muxuu ahaay gudoomiyaha uu sheegay prime ministerkii inaan keeno baarlamaanka la geeyo xukuumaddii barnaamijkeedii budgetkii maxaan ku raaday sanadka cusub waa shaqo yacni intense ah oo aad iyo aad u weyn laakiin haddana waxaan aaminsanahay in la qaban karo waana laga afeeftay arrinta ku saabsan fasaxa oo wax la iska qaado horta tii horena waa ka mahad celinayaa tan kalena waa isku dayeynaa in aan maxaan ku raaday aan muxuu ahay ka maarano laakiin haddii aan ka maarin weyno waa idin imaan doonaa haddii aan la yidhaah intaas kadib mar kale waxaa idin leeyahay guud ahaan hambalyo ummadda Soomaaliyeed raalli idinka noqotay ummadda maadaama ay raalli idinka noqotay ilaahayna muxuu ahay raalli idinka noqonayaa waxaan rabaa sidii uu gudoomiyuhu u tilmaamay baraatikada dhabta ee baarlamentariyanku waa sidaas shalay kuwii kale ra'yi ahaay ayaa maanta isku mowqif noqonaya intii maanta isku mowqifkeeda labada dhinac kale ahayd ayaa beri waana waa maalmaha soo socda shaqooyinka hadda la tilmaamo kuwa ugu horeeyo in badan oo maanta muxuu ahay mooshinkii hadda dhammaaday isku ra'yi ahayd inay kala ra'yi duwanaan doonaan yacni waana muxuu ahay nolosha ayaa quruxdeedaba ku jirta sidaas in mashiin camal yacni dadku ay robot noqdaan oo hal meel u wada jeestaan nolosha kuma qurux badna kala duwan laakiin mar walba hadda koon waa dhahay waxa muhiimka ah ma ahan waxa ama quruxda ama dhib kale in isku ra'yi la noqdo in la kala ra'yi duwanaado maaha waa la kala ra'yi duwanaanaya shalayna waa la kala ra'yi duwanaya maanta waa la kala duwan yahay berina waa xaqiiqo waa la sii kala ra'yi duwanaanaya laakiin waxa xikmaddu ay ku jirto oo wanaagga iyo guusha ay ku jirto ama dhibaatada iyo guuldarada ay ka iman kartahay waa kala duwanaanshaha sida loo xaliyo sida mar walba loo xaliyo ayaa waxay noqonaysaa midda wanaagga iyo horumarka iyo kalsoonida iyo maxaan ku yiraahdaa aqoonta keenta ama midda dhibaatada iyo muxuuka ay keento oo xanuunkeeda ugu weyn oo mar walba inuu maskaxdeena ku taagnaado ay tahay middii dalkan wixii qabsaday horaantii 90-meeyadii iyo aakhirkii 80-meeyadii oo maamulkii dowladnimada
iyo dalka sidii loo maamulayay lagu kala ra'yi duwanaade laakin aan sidii saxdeed wadadii saxdeed lagu xalin lahaa aan loo marin oo ay naga sirgaxatay intay nagu qaadatayna waa garan karnaa marka mar walba in aan yaani aan iskontroolno rabitaankeena ilaalino qabka aan leenahay aan ilaalino si aan ugu daba istaagno ama u hoggaansanaano wixii aan meel dhigannay oo maalintaas aan kala ra'yi duwanaano ka hor aan hore meel u dhigannay oo haddii lacala ay nagu timaado waxyaaba qaarkood aanan hore meel u dhiganna in aan kartideeda leenahay markaas inaan meel dhiganno oo aan xalino oo aan dhaano waa sidaas awooddeeda iyo kartideedaan leenahay ilaahay tubta toosan iyo talada toosan allahna waafajiyo intaas kadib kelmadda u dambeysa waxaan rabaa sida uu xildhibaan cabdalla boos oo muhiimadda ay lahayd oo ugu soo noqday halkan inaan sidoo kale anigana aan u hambalyeeyo una bogaadiyo muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xafiiska sii badnaynayo ogolaashihii iyo kalsoonidii iyo geesinimadii uu ku aqbalay go-aankii baarlamaanka oo lama huraan ahay in la aqbalo laakiin uu muujiyey niyad samaan karti yacni shakhsiyad adag oo wanaagsan uu muujiyey uu ku aqbalay iyo xukuumaddiisaba waa ayadana waan ku hambalyeynaynaa waana ku bogaadinaynaa waana uga mahad celinaynaa weliba waxaan leenaa hambalyo dhammaan hay-adaha dowliga ah majuritigaas ama biseylkaas u wada yimiday haddii ay tahay baarlamaankii haddii ay tahay muxuu ahay fulintii iyo muxuu dhinac xukuumadda waxaan leeyahay waa horumar runtii iyo guul ummadda soomaaliya soo hoyatay kuwii wax kusii duldhisa guushaas oo wax wanaagsanna kusii duldhisa annagana allah naga dhigo aad iyo aad aad u mahadsantihiin waxaan idin leeyahay hambalyo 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 wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu
مليار